mahadsan yahay safiirkeena Maxamed Cali Ameeriko waxaan ahay qof qaxootiya ma aan arkin xafladan oo kale wali lamana aan kulmin habeenkan caawa ka hore 22 sano waxaan ku noolahay xaraq qaxootiya waana u baahanahay inaan arko wadankayga oo nabad ka jirto qodobka labaad oo ka hadli rabo waxa waaye waxaan ka hadli rabaa in yar waxaanan u soo inta dambe dhamaystiri doonaa dadka ka socda xaryaha qodobka koowaad rabo inaan ka hadlo waxa waaye waxaan haysataa mid la dhaho security darro ee ka jirta maanta xaryaha dhadhaab taasi oo noogu wacan in aan ka badannahay tirada intii markii hore nagula ogaa maadaama hay'adaha gacanta ay nagu hayaan dawladda Kenya ay nagu soo dhaweysay wadankeeda sharafta leh mahad ballaaran ayaan u celinayaa mar iyo laba iyo saddex midnaba aan ahayn dawladda Kenya wadankeeda way nagu soo dhaweysay 20 sano ayaan qaxooti ku nahay in ka badan oonan ku deganahay oonan nagula taageeraa marka ceeb uma hayno sharaf wanaagsan ma ogin taa markaan ka gudbo kadib dalka aan deganahay ee xaryada qaxootiga ah waxaan ku deganahay 370 iyo dhowr qofood xaradii walba waxaan noogula talagalay markii hore inaan ku deganaano populationka ay noogu talagashay hay'adda UNHCR wuxuu ka koobnaa marka koowaad 30 qofood 30,000 in la dejiyo xaradiiba maanta waxaan ku noolnahay in aan xaradiiba ku deganahay 120,000 oo qoys maalin walbana ay soo galaan dad ka soo qaxaya wadankeena hashim maalin waxaa soo gashay xarada qaxootiga ee aniga ka imaaday 1,000 ruux ayaa la keenaa oo habeenka ayada soo gashaa waad garanaysaan dhibaatada ka jirta marka dalkeena intuu la egyahay waan u baahanahay inaan nabad helno taas marka waxay keentay in aan ka dheefno security darro wax la dhaho taasi marka waxay noqotay inayna qaadi weyday xaradii noogula talagalay ee wadanka Kenya uu nasiiyay populationka inaan ka badannahay intii maadaama aan saan noqonay dhul aan degna ma haysano dawladda Kenya waxaan ka codsanaynaa habeenkan caawa inta wadankeena nabad ay ka dhacayso in la siiyo dhulkii noogula talagalay in dhul kale noogula daro oo degno taas ayaan ka baryaynaa oo mar ayaan laba ayaan oo saddex safiirka nagu casumay caawa meeshan sharaf ballaaran ayaan u soo celinayaa sharaftiisa ma dhamaanaysa safiirka